bulshada Soomaaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyay uga cabanaya sariiflayaasha oo ay kaga cabanayeen qiimaha sariifka iyo in ay xidheen sariiflayaashu gacanta shilinka ee Soomaaliland waxayna baaq u direen xukuumadda iyo Baanka Dhexe ee Soomaaliland. Baanka Dhexe ee Soomaaliland ayaa digniin kama dambaysa u diray qaar ka mid ah sariiflayaasha oo baalmaray shuruucda sariifka ee baanku dejiyay. Haddaba war qoraal oo ka soo baxay baanka oo nuqul ka mid ah soo gaaray xarunta warqabadka ee telefishinka CBA TV ayaa waxaa lagu yiri sida tan. Baanka Dhexe isagoo ka duulaya waajibaadka ka saaran xasilinta suuqyada sariifka, ilaalinta qiimaha shilinka Soomaaliland, iyo in bulshadu ay hesho adeeg sariif oo dhammaystiran, waxa uu digniin kama dambaysa u dirayaa sariiflayaasha kor ku xusan oo caadaystay inay kala dhantaalaan adeegga sariifka oo ay bulshada siiyaan iyagoo xidhay ama dheeraysiinaya gacanta dambe ee shilinka, taasi oo baalmarsan xeerka sariifka. Sidaa darteed waxaa layni farayaa inaad furtaan gacanta dambe ama aad ku soo celisaan sicirka baanku soo saaray ee adeegga sariifka sida ugu dhaqsaha badan. Haddii aad fulin weydaan, waxaa Baanka Dhexe idinku wargelinayaa in laydinka qaadi doono tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Sariiflayaasha digniinta loo diray ayaa waxay kala yihiin Money Exchange, Al-Hadiya, Sariiflaha Bedel, Sariiflaha Rayan, Sariiflaha Sanyare, Sariiflaha Al-Jasiira, Sariiflaha Lucky, Sariiflaha Dubad, Sariiflaha Wali, Sariiflaha Galow. Warkani qoraalka waxaa ku saxeexan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi, gudoomiye ku xigeenka ahna ku siisimaha gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Soomaaliland, Axmed Siciid Xirsi, wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV, Hargeysa. ما شاء الله سودو هذا لجانكات شركة تلسوم محمل وحي الكود دياريسي أذيق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإشا بلكتيدا انتو سوق لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوو وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقور غايغا حفيز كايغا إيو غوبتا دا شقو فضلا نقال سوحيدي نمبركا قابن 121